ahaan ku jirta ka adiga qortina hore ugu jirta oo ay dad ka hadleen oo waliba culimo ku jira waxay inaad dhahdeen qofka dumarka ah oo ka yar da'da 18 sano jir waa caruur guurna ma gasho. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Aan warku siiyo dastuurka maalinta qodobka ka hadlaya qaangaarka muxuu leeyahay maxaa qaangaar noo ah 18 sano. Okay, lixdanka kii ahayna muxuu noo ahaa? Xataa dowlad hoosaadkii markii Soomaaliya la gaarsiinayay xorriyadda guurka sidiisa ahaan maba ka hadlin sharcigan oo galmada. Sharcigan galmada wuxuu ka hadlayaa yaa yar iyo yaa weyn. Dowladaha Islaamkan waxaan ku dhahay da'da qaangaarka lagama dhigan 15 sano. Waa dowla aqlabiyadda dowladaha Islaamka oo dhan waaya. Hadda Sacuudi Arabiya oo inta badan dadka kasoo baxo iskooladeeda ay aaminsan yihiin in laga yareeyo da'daas, Sacuudi Arabiya xataa waa qaadatay. Maxaa loo qaatay? Waxaa la qaatay sinna rushdiga la qaatay. Naag waxaa la guursan karaa markay ilmahaas barbaarin karto sharacada Islaamka iyo dhaqanka iyo wanaagga sheegi karto. Cunug yar hadduu cunug yar kala dhalo dad sabar daran ay yihiin, ehelkoodana aysan la deganin, yaa barbaarinaya cunugaas? Ma cunug kaloo la mid? Dhegaysoo ku baryaa, qof xaarantinimeeya ma laha. Hal shayaa jirto, lama qori karo, baarlamaankana ma soo saari karo sharci kasoo horjeeda dastuurka. Dastuurka in la bedelo annaga xil nagama saarno. Wuxuu dastuurka in la bedelo xil ka saaran yahay parliamentarianska. Waxaa laga dhiganayaa dastuurada dowladaha Islaamka intooda badan ay qabaan oo qaatay sinul buluq inta iska daayay sinul rushdi qaatay may qaadanayaan. Taas aniga iima taalo sharci dejiyaashay u taalaa, laakiin lama qori karo sharci kasoo horjeeda dastuurka. Sidaas daraaddeed da'da qaangaarka oo sharciga uu ogol yahay oo ilaa 60 ilaa hadda lagu dhaqmaayo dastuurkan goormaa la qoray? Sanadka 2012 la ansixiyay. Dhegeyso, 2012 meeqa sana kasoo wareegatay? Sideed sano. Ma la bedeli karin ma? Ma la qurxin karin ma? Maasanta abukaato harna waxna waa diin qur-aanka Ilaahay ku qoran, waxna waa sunno. Waxaad leedahay gabadhii ka yar 18 sano in la guursadaay waa dembi jinsi ah. Lama dhihin saas, mana ku qorno meesha. Waxaa la yiri, si fiican u dhegeyso, qofka qaangaarka qaanuunka waxaa ku qoran sharciyada waxay ka dhashaan oo hooyo u ah dastuurka. Dastuur kale lama bedelin weligiis. Barzembi waxaa kasoo qaadaa dowladaha Islaamka qaarkood sinna rushdiga waxay gaarsiiyeen 22 sano. Laakiin inta badan aqlabiyadda dadka Islaamka weliba 18 sano culimada Islaamka ugu horeysa inay tiraahdo sanadka takliifka inuu noqdo. Aniga ma dhihin yaa culimada Islaamka tiri. Laakiin diinta marka nin kastaba meesha uu isaga jecel yahay uu ka qaato problemkeeday leedahay. Takliif waxay imaanaysaa mas-uuliyad. Cunugaan waxba dhaxli karin, naagba guursan karaa. Hadduusan raashid ahayn dhaxal lama siin karo. Agoonka la haayo waayo dhaxalkiisa loo haayay lama siin karo dhaxalkiisa hadduusan raashid ahayn. See marka loogu ogolaanaa cunug muslima qof aan raashid ahayn inay soo barbaariso? Waxaan ka hadlayaa wax oo maskaxdaada bini-aadamka keliya maaha. Waxaan rabaa dadka inay fahmaan marka aad leedahay oo luqadaha adeegsanaysa raashidka kale. Raashidka wuxuu yahay qofka inuu wax kala garanayo, inuu wax kala sooci karo, inuusan wax ku dheelin, kaasaa raashidka ah. Midna waa kuu sheega nebi yaa laga dhigaa mukasi da'dee laga dhigaa nebi oo sinna takliif ah 40 sano markuu gaaro. Waxaa kaloo soo haray culimada Islaamka ee sheegtay in 18 sano la gaarsiiyo da'da guurka. Aniga ma ihiya culimo Islaamaha sheegtay, kuwa badanoo diidanna waa jiraan. Laakiin asbaabaha lagu diidayo ninka shareecada si fiican u yaqaano waxaa ka mid ah war cunugan baaliq waaye, ma la siin karaa dhaxalkiisi, waxaa la fiirinaa caqligiisa, waxaa la fiirinaa dhaqankiisa. Hadduu wax ku dheelayo takliif lama saari karo, waa loo haynaayo. Hadduu ahbal yahay weligiisa loo haynaayo.
لكن هدو حوقات دنيارنيمو يو كدهل يو حس لوغا بقايو حتى لوغما وريجينايو marka mid la qaatay waxay tahay oo dawladda badan oo islaamana ay qaateen Soomaali kaligeed ma ay qaateen in daaba gabadh lagu guursanay la weynay saddex sababo daraadeed koow gabadh la guursaday oo ur qaaday wax ma baranayso taas waa koow labo awlaad ay dhashay inay ka weyn tahay kana aqli badan tahay waxaan u sheegi karto saddex inta badan caruurta yar yar markay ay dhalaayaan waa ku dilmaan ilmaha ama waa ku dhintaan sababahaas marka la fiiriyo waxaa la qaatay laa darara walaa diraari shareecada islaamka leedahay macnaha waa mabda islaami ah oo lagu reebayo wixii darar keenayo darar maxaa keenayo waxaa keenayo cunug calool aan qaadi karin inuu galo cunuga dhashay oo muslimka ah qof aan ka caqli badnayn ama toosin karin inay waarid u noqoto rezembi hooyo ma cunugeeda loogu dhex tegi karaa okay marka waxaa qaatay aniga mu ah waxaa qaatay culamo badan oo islaamka ah okay inay qaateen waxaa ka daliila sacuudi arabiya xaq jiraheeda hadda bilowda sidaas aad iyo aad xaq jirahay marka diinta iyaga inay leeyihiin soo istaan anaga ilaahay iyo dadka mu'miniinta qof u dhaxaysa maal annaga baadari ma qabno hadda doodaha taagan kolley baa kaaduu qortay hadda baarlamaanku hore u celiyeen mid kala jiro doodaha ka dhashay beesha caalamka may hore u celiyaan hadhihin baarlamaanka weligiis maba akrinba maxay taha marka xal maxaa xal noqon kara waxaa xal noqon kara wixii dan u ah dadka dadka maxaa dan u ah dadka waxaa dan waa in la joojiyo gabood falka dadka hadii murankan dheer ee saddexda sano socday meeqa case idinka waxaa tihiin wariyayaasha meeqa case maaha kii ugu dambeeyey afgooy kaliya kamaalla meeqa case oo caruur lagu dhibaateeyaa jirto oo si foolxun loo galay ee la dhibaateeyey ilaahay idinku dhaarshay haddii sharciyadaas jiraan waxma laga qabanahayno waxaan kaloo idin weydiinaa inta oo sharcigaas la diidanaa meeqa gabdhooda soomaaliya lagu faafiyey videoyo oo youtubeka lasoo saaray dadkii galayso lama eedayn lahayn oo lama xiri lahayn maxaa yaele xataa extra territorial laga dhigi karaa dhulka soomaaliya hadduusan ka dhicin qof soomaali asalkiisa yahay qofka dhibaateeyo waa la dacweyn karaa maxaa yaele annaga soomaali aan nahay sax ma tahay misema soomaaligana ma dhaqmo dhulal kale uu degan yahay iyo dowlada kale u tayo nagama reebto birkay weli lama ogolaan qaybinta soomaaliya ee isticmaalka sameeyey therefore dadka masaakiinta ee la dhibaataynaayo hadduusan sharci jirin wax looga qabto meelaha qaarkood discrimination lagu sameeyo hadda kuwa yurub joogo waxaa laga yaabaa laftigooda inay shirkado kale oo gabdhaha ka faa'iidaysta qaataan ay xoogaan laakiin aawe dadkii difaaci lahaa wiilasha waxaas faafinaayo waxay fasax ku yimaadeen soomaaliya waana la yaqaanaa tallaabo lagama qaadi karo maxaa yale annaga looguma qorno videoga in saas la samayn karo meel kastay ku galaan in la ciqaabo waay haddaan la joojinna u fiirso haddaan la joojin mar kastoo dowladda soomaaliyeed ay daciifto kufsiya bilaabanayo oo baxsan mid kalena waa kuu sheegaa dad badan oo soomaaliya oo xeryaha barakacayaasha ku jira ninka xaaskiisa lagu horfuula ilaahan kugu dhaarshay islaanmi miya ilmaha yar yaraa la fuulaa qoyskooda hortoodaan lagu fuulaa mana dacwey karaan ma u baahan yihin protection soo ma baahan niman badanaa jiro oo jecel inay ilmo yar yar guursadaan kuwa inta badan waxaas baahbaahinayo waxay khaldan yihiin ilmo yar aan isdifaaci karin oon guur laga rabin inay jiraan dad masaakiinana ay dhaleen lagama maarmaan tahay dowladda inay difaacdo dowladnimadana wax kale looma samayno qofka gabood sar samaynayo kuna samaynayo qof aan iska celin karin inay gacaan noqoto markaa dhibana dowladda ah maaha qofka keligiisa